كورنتي وعنا ونعكسن داو ديال سوالي دوامل كستوى جوكتان كان داقا داو نيسان ورباهين تهيران اللاين حتكو سوالي واتان وراركا سومالي دو حانا كامين نقون دونا بنام بحر بشادو وتسدو كان لليقا ساري سكوتر دمشي داو عيا ماان تكاد عاي مقالة دا مقدشي عاسمة دا سوماليا عسكر كترسان عيدن كدولة دا سوماليا ماان تنين دان يراء هكود لزجوز كسيناي مقالة دا مقدشي حين لها الكاسدات شعب عيدي جيين بنام بحر بشاء سيدها اينو وراركا كوهلي انو اسكرتن كترسان عيدن كدولة دا يا حباد مدح كغرفتي علي الداهر علي داري oo ahaanin dhanyara ah waxa uu xilliga la dilay ku sugnay isgooska Sinaay oo banaanbaxa uu ka socday dadka deegaanka ayaa ka banaanbaxay cabasho ay ka qabaan maamulka degmada Warta Nabada ee kan gobolka Banaadir ayaa la kulmay rasaas uga timid ciidamada sheegay inay ka socdeen saldhiga iyo maamulka degmada Warta Nabada ciidanka dawladda ayaa rasaas ku fureen dadkan shacabka ah oo dhigay banaanbaxa waxana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah oo kala ahaa wiil iyo gabar kuwa oo dhaawacyadooda loola xararay xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dadkii dhigay banaanbaxa ayaa waxay ku dhawaaqeen erayo ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ciidanka dawladda kuwaas oo ku eedeenayay in si gardar ah ay u dilayaan dadka shacabka ah oo loogu talagalay in amnigooda ay ilaaliyaan dilalka ciidanka ay geysanayaan aynu u geysanayaan dadka shacabka ayaa ku soo badanaya Muqdisho waxaana dilkan aad uga xumaaday dad badan oo shacab ay ku soo wanaagsan caasimada kuwaas oo codsaday in hay'adaha amniga ay talaabo degdeg ah ka qaadaan askartan ka tirsan ciidanka dawladda oo had iyo jeer beegsanaya dadka rayidka loona baahan yahay mar walba in booliska iyo ciidamada kala duwan loogu talagalay inay mar walba adkeeyaan amniga shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud iyo dhigiisa dalka turkiga rajab dayib urdugan ayaa kulan wada jir halkaasii ku wada qaatay socdaal uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhawaantan ku tagay dalka turkiga madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo haatan ku sugan dalka turkiga ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalka turkiga rajab dayib urdugan kulankaas oo ku soo aaday kadib heshiiskii difaaca dhinaca badda kulankan ayaa yimid markii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud dalka Turkiga uu qayb galay shirka saddexaad ee madasha diblomaasiyadda ee Antalya halkaas uu ka jeediyay khudbad xasaasi ah labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan iskaashiga labada dal iyo dhaqaajinta heshiiska cusub ay wada gaareen Muqdisho iyo Ankara madaxweynaha khudbadii uu ka jeediyay shirka Antalya waxa uu kaga hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay xasiloonida midnimada muhiimka ay ka mid tahay badacas sidoo kale waxa uu soo bandhigay aragtida dawladda federaalka Soomaaliya ee daris wanaaga iyo iskaashiga ku saleysan ixtiraamka iyo sidoo kale taba dheef wadaaga waxa uuna sheegay in xasiloonida dalka iyo sidoo kale taba dalalka dhaca habada cas ay aasaas u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamiga sidaasi awgeedna dawladda Soomaaliya ay mudnaan siinayso iskaashiga iyo xasiloonida gobolka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhawaan gaaray heshiis difaac ah kaas oo ka dhaqan galay isla markaana noqday mid dhaqan galay kadib markii ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal golaha wasiirada iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud heshiiskaasi saxiixay heshiiska difaaca oo maalmo kor uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga isla markaana uu qalinka ku duugo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Dayib Erdogan heshiiska difaaca madaxweynaha Soomaaliya uu la saxiixay Turkiga ayaa horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doona in ay dhisato ciidan badeed oo ku filan isla markaana difaaca badda xilli ay taagan tahay haysada badda Soomaaliya Itoobiya sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa mar walba waxa uu sheegay in looga baahan yahay wadamada caalamka inay ilaaliyaan daris wanaaga iyo sidoo kale taba madax banaanida jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xilli dowladda Itoobiya lagu eedeeyay in heshiis beenaad oo isafgarad ay la gaartay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigtay askari aabihiisa ku qaarijiyay qaybo ka mid ah deegaanadaasi taliska ciidanka booliska maamulka Soomaaliland ayaa faafayn dheeraad ka bixiyay askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliland oo xalay ABC bareer ugu dilay magaalada Ceyrgaab ee gobolka Sanaag booliska ayaa sheegay in ciidanka booliska ay gacanta ku hayaan eedeysane Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo xalay dilay ABC Maxamed Xamari waxa ayna booliisku sheegeen in askarigan ay isku dayeen inuu baxsado isla markaana ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay taliyaha booliska Soomaaliland ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in askariga dilka geystay uu cabsanaa marka uu dilay aabihiisa waxa uu xusay in hadda ay ku wadaan baaritaan ku aadan sababta keenay in aabihiisa uu dilo
taliyaha booliska gobolka Sanaag ayaa sheegay in ninkan dilka geystay sida uu dhaqsiyaha badan sharciga la horgeyn doono si loo mariyo ciqaabta dambi uu mutaystay ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag mar uu ka hadlayay dilka eedaysanaasi uu geystay aabihiisa. ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle Cali Guudlaw ayaa idan u jeediyay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle. madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen ayaa xalay khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka cusub ee degmada Jawhar ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Cali Guudlaw ayaa khudbadiisa si weyn ugu weeraray xildhibaanada baarlamaanka ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isaga oo ku eedeeyay in ay ka soo horjeedaan horumarka dowladda iyo guud ahaan kan maamulka Hirshabeelle. annaga waxaan ognahay in xildhibaanada laga soo doorto deegaanada in farqi dhagax sidoo kale waxa uu tilmaamay in caqabad ay ku yihiin horumarka iyo nabadda deegaanada laga soo doortay sida uu hadalka u dhigay. madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyay islamarkaana uu si rasmi ah u tilmaamay in xildhibaanada had iyo jeer ay dhibaato adag ku hayaan deegaanadaasi. ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo deegaanada laga soo doorto iyo nabadda guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaw Xuseen ayaa maalmihii u dambeeyay waxa uu kulamo la qaadanayay gudoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay xal u helidda amniga iyo sidoo kale taba isdhexgalka arrimaha bulshada. guudaan saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii Soomaalidu kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. nabad iyo warsan.